wafdi ballaadhan oo horkacaya safiir ku-xigeenka waddanka Jabaan u fadhiya dalka Kiiniya ayaa maanta booqday xarunta dugsiga xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen guud ahaan ardayda, macallimiinta iyo maamulka dugsiga veterinariga ee Sheekh. Waxaana munaasabadaasi uu kormeerre kala duwan ku maray qaybaha kala duwan ee dugsiga. Maamulaha dugsigaasi ayaa warbixino kala duwan ka siiyey qaybaha dugsiga iyo weliba muhiimadda ay leedahay in ay dowladda Jabaan ka taageerto dugsigaasi lab lagu baarayo cuntada kala duwan ee dalka ka dhoofta ama ta ka soo degtaba. Waxaanu wasafiirka waddanka Jabaan u soo jeediyey guud ahaan ardayda iyo macallimiinta dugsigaasi inay dadaalkooda sii labanlaabaan si ay himilooyinkooda u gaadhaan. First, scope for development and improvement in this in the Somaliland, it is up to you to realize these dreams. I hope that Jabaan could continue to count on your cooperation in achieving your dreams, which will be our dreams. Thank you very much for your maamulaha dugsigaasi ayaa tilmaamay in dugsigan haatan lagu barto culuunta la xidhiidha veterinariga isla markaana ay soo saaraan dhakhaatiir kala duwan oo ka hawlgala maxjarada Somaliland ee lagu caafimaadiyo xoolaha. Waxaa sidoo kale iyaduna halkaasi ka socotay Maria oo ka socotay hay-adda UNDP ayaa ka hadashay, waxaana ay tilmaamtay in dugsigani uu muhiimad gaara leeyahay loona baahan yahay in barnaamijkan laga taageero leebka cuntada oo ay baahi weyn u qabato guud ahaanba Somaliland, maadaama aanay lahayn leebkaasi lagu baadho cuntada waddanka soo gelaysa amaba ta ka dhoofaysa. Guud ahaanba soo dhoweynta wafdigaasi ballaadhan oo ku sugnaa muddo saacadaha xarunta degmada Sheekh, gaar ahaan dugsigaasi, ayaa waxay ku dhammaatay jawi degan, waxaana qada sharaf loogu sameeyey isla dugsigaasi. Cabdikariim Saciid Saalax, telefishanka caalamiga ah ee Hong Kong TV, degmada Sheekh.